dhiig dareeraha nafceliska ee xididada dhexmara. Nigeria waa dal dadkiisu uu ku dhow yahay 200 oo milyan, waxaana lagu qiyaasaa inay u baahan yihiin 2 milyan cadadka dhiigga sanadkiiba. laakiin sida laga soo xigtay bangiga dhiig bixinta, waddanku wuxuu ururiyaa kaliya nus milyan, taas oo ka dhigaysa cadadda ugu hooseysa ee dhiig bixinta qaaradda Afrika. haddaba maxaa hor istaagaya dadku inay dhiigooda tabarucaan? The first question su-aasha ugu horreysa ee dadku ku weydiinayaan marka aad weydiisid inay dhiigooda ku deeqaan waxay ku weydiinayaan imise ayaad siinaysaa. qaar baa ku odhanaya waalidkay ayaa igu yidhi ha ku tabarucin dhiiggaaga. qaar baa ku weydiinaya inuu dhiiggu ku filan ku jiro jidhkooda si ay ugu deeqaan. mar walba halkan waxaan dadka ugu sharaxnaa ama ka dhaadhicinaa su-aalaha la xiriira khuraafaad dhaqameedka ee ka jira Nigeria iyo wadamo badan oo Afrika ka mid ah, sida haddii aan dhiig bixinayo miyuu qofka iga qaadanayaa wixii la ii qoray, ama wuxuu iga qaadanayaa quwadeydii, ama waan ku daciifayaa dhiig bixinta. haddii aan si degdeg ah loo helin dhiig ku filan, cisbitaalladu ma awoodi doonaan inay caawiyaan bukaanadooda, taasoo sababi karta in bukaanada qaar ay u dhintaan marxalado laga hortegi karay. tusaale ahaan, WHO waxay ku qiyaastaa in qaaradda Afrika ku dhowaad kala bar carruurta u dhinta duumada ay la xiriiraan dhiig yari. sidoo kale 3 meelood dhimashada haweenka uurka leh ayaa iyaguna u dhinta dhiigbax inta ay ku jiraan dhalmada. Alanyade wuxuu si tabarucaad ah ugu deeqayay dhiiggiisa tan iyo sanadkii 2011, wuxuuna isku dayaa inuu dhiirigeliyo bulshada uu ka tirsan yahay, balse hadda way ku adkaanaysaa. inta badan bulshada gaar ahaan dhalinta way ku adag tahay in ay tabarucaan dhiigooda. su-aashani waa mid ay horey uga dhawaajisay Alaamu, taasoo ah maxaanu helaynaa haddii aanu bixino dhiig qarash ahaan. istiraatiijiyada ugu weyn ee hay'adaha NGO-yadu wadaan waxay tahay inay wacyigeliyaan bulshada iyo inay goobahooda shaqada ugu tagaan si ay dhiigga u bixiyaan. laakiin khubradu waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in wax laga bedelo aragtiyada qaldan. markii aad dhiig bixiso jirkaagu si dabiici ah ayuu u bedelayaa dhiiggii aad bixisay. dhiiggan cusub ee jirkaagu sameeyana wuxuu ka cusub yahay kii hore, marka jirkaayuu u fiican yahay sababtoo ah unugyada dhiigga waxay jirka u qaybiyaan nafaqada, sidoo kale way diiriyaan, waxa ay kale oo jirka siiyaan oksijiin. marka dhiigga oo aad cusboonaysiiso faa'iido ayay u tahay caafimaadkaaga. haddaba kooxdan da'da yar u ololeysa dhiig bixinta way sii wadi doonaan dadaalka ay ku doonayaan inay ku guubaabiyaan dadka Nigeria, walow ay jiraan caado dhaqameed iyo khuraafaad aad u xididaystay.